بغلال قفو كم إذا تاغريا شورو سياسداد كا ودن ايا سوغو صبح قرون كي هوري ديارة ده عينبو اسلامار كان اي قود ده ديوان قرين تورو سياسدادو اي كم ده ترين ايان تاغريا شورو سياسداد كا ودن اي عينبو اي قود ده ترين تا ايا يوغو مر كي اي سو قارن قوب تا ورو سياسداد كا ودن اي سوغو يمي ايا شاقه ان اي دافين هل كي لوغو تلق غلاي ورو سياسداد كا ودن وحانا مداشا كا اللي مداح ده ورو سياسداد كا ودن اي يوغو تاغريا شورو سياسداد كا ودن اي عينبو اوسو ciidiy qod badal dhaadheer oo dhirigelin iyo mahadnaq ballaaran hanbaarsan ugu horeenba waxa madasha ka hadlay wasiirkii hore warshadaha Soomaaliland ee dawladdii madaxweyne Daahir Riyale Kay Cabdi Axiis Cali Baxle mayir xigeenka Hargeysa Maxamed Uurcadde Axmed Muumi Seed iyo Axmed Fafagaashe oo dhamaantood aad ugu mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka wadan iyo caynabo sida la yaab kale ay isugu soo baxeen waxana hadalladoodii ka mid ah sida ta komishanka markay qiimeynayeen gobolka Sanaar waxay warkeen inuu yar yahay oo 2200 bay siiyeen waxa san muuqatay inuu gobolada kale dalka la mid yahay gobolada kale dalka inuu la mid yahay marka deeqto xuduudda dadka ku dhaqan marka deeqto dadku siday diyaar u yihiin marka deeqto sida dadku hawsha ay ugu dhawaareeyaan sida awgeed waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin hawshuna waxa weeye bilow baynu joognaa in waxaynu maraynaa shuruudihii ururada lagu kala saarayay gaar ahaan caynabo oo ah magaalada xuduud gobolka Sanaar aad iyo aad iyo si aan xad lahayn ayaa rukuntii nagu maadaqayda anaa ka dhigay magaca ururka wadana ee ka yimid Hargeysa rukuntii aad iyo aad baan nagu maadaqaynaa sida qiimaha iyo qaalaha leh ee aad uga soo qayb gasheen ee ku soo baxdeen ee xisbiga uga mid noqoteen si dhab ahaana aad iyo aad baan runta idigu mahadnaqayna waxaan raadiyaan idigu waxaa ururka wadane halkan jooga qoladii abaabulayaasha ahayd ee hawsha wadan waxaan runa qaybaa mahadaa la koobi karay Asi kastaba ahaatee ururkan wadani ayaa noqonaya ururada ugu taageerada ballaaran ee gobolka Sanaar marka loo eego isu soo baxa saaka Axmed Bashiir Nuur Gareey Caynabo